تليها قيبت اللي حذنا دا عيدن كحوق دلك سوماليا جنرال محمد شيق عبد الله ايا دقنين ادري عيدن مدى حوق دلك سوماليا قارهان كو قيبت اللي حذنا تليها ايا شاقين اي جرتو كلادات سنان عيدن كقوده ساء مشاركو ذنا اي قاتين لو نباهن يهي ان قوده ذا شقاد اي تغان فضي اني ان دقنين اي اوغيسين سي ان عيدن مدى قلب كسيد قارهان قيبت اللحظنات و بريال كم بحبا عسنان بضن يو كالد عسنان ان ارغاي تاسو لين باهني اني اردي شغل السيدي لين ادمدي او اردي شغل قران كسيدي لين كتالقالي لين قبض بود بضن ما يجرتي اني اردي اسكرتكو عبادة جرتي مشار لان او قوب بضن ان لان كوبا هجري تاسو حد دولد ان كفر قريتي أمام أرنا أسكرتي حقوق ديو أن سيدي أن ما إلا هي دريت إيو الدوبارة تكلمة بوي بأمالي تلياني يعني أتا ولا أسكري حقا لين أن قرين جاي كهلا وسون واجبات قرين كلين يسفلي أن حددتي دماتي والأور دي لك مرمر سيوضو وبضن مجران تولد ولا حقوق إلا كلها إيها ويكو هالي أن askari kasta sarkaal kasta may waajib ka ah marka in isu shaqadi een qaranka usan hay in isu een gudud meel kasta oo arday liin egmade oo arday shaqadi sahayti goob kasta ani isu seeda waan ku hawlgala dhanka kala taliyaha ayaa shaaciyay inay jiraan ciidamo lagu talagalay inay ilaaliyaan amaanka ay ilaalo u yihiin شخصيات maamulka ka tirsan waxa uu na amar ku bixiyay taliyaha in ciidamadaasi dib loogu soo celiyo shaqadoodii aan ma jirtay askar badan oo arday staff ka maqan oo la jiraan wasiir la jiraan meel ray aan dad oo xilbanaane odiyal malaaqiyo taas way ba dhawr jabkii taa ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada sidan oo admin ani ilaalada amaanka iyo hareeraha magaalada Baydhabo iyo shacabka la kun duray taas masuuliyinta ciidamadaas la jiraan ma in ku digay in arday ciidamadaas haas ku diraan ha kanagaan ciidamadaas unugyada iyo kooxaha iyo hurmaha iyo ka tirsan yiin ani arday ahaan nagaan masuuliyad ma ah ani arday difaac ee ka jiifi shacabka koonfur galbeed ka jiifi ada ku aruursata ciidankii aan guruka kinwardiyan hadana hadhow mikrofoonka qabsata erta qaybta xidmad guutada sideedu wal material walan wabadaan aan waajib joon magudaan difaac inaa ku baahan inaad erta kan kore adinagaas marka saas daradiye masuuliyadda no saaran in arday aan ceebtasay qofka kanagaas way buuha anu especially talaa qaybta xidmad ya khaasatan tabadas masuul kasta may arday ku digay hadii askarigi u saadir waay ogaaday meel kasta meel isu roog yaalin koy waanu askarigaas way wade shaqada qaranka yaalin dare meel alla meel isku kabo en kabon yaalin dare siyaas daradiye may ku codsadaane masuuliyintaas ciidamada xareysay way jareed dad siyeed askari haysan masuuliyiin may jirtay haysan siyeed sagaal tum haysooda jar tum askari may unug ciidanka awaa oo aad doon difaac karto ama aan weerar qaado karto ma in baahan marka ku waran ba hadii arday konton of oo min siyeed ama man tum ay hob la wada meeqanaqdaas marka gorda karto oo baad ka dhawta wali tiradaas yaa aan sidaas daradii askari kasta goob kasta isroogoy ama masuul la socday ama magaalada ka jaroy walaa saacadan geeka ee lakubla 24 saac gudantiyo umay lakufada inuu ciidamadiis goobahi uu ka tirsanay gorde meelaysa inuu iska nagad shaqadiisa inuu iska qabsado hadii uu qabado waay oo ku dhig adeega maadaama xuquuqdi dawladda iska lahayd markii hore ka aan ku marmar si weyn uu saada la sii talaabo sharci ah waafsan lagu qaaday hadhow walba ma taraaso mika aalan iyo sanhayti walba ma taraaso may amarkasi ay askari kasta sarkaal kasta oo ka tirsan qaybta xidmad
gaarahaan guutaas deed aagan baydo aniga lankasta shaqadii tiis i goobtii tiis kanaga 24 saac gudaha iyo lanki lu ku waaye way lu ku gaaday talaabo sharci waafaqsan ana ma raaw sudun sudun nidaamka ciidanka yaa la tiigsi doon Cabdiraxmaan Xaaji Saciid timaad muqaal iyo maqalbaahiyaha city magaalada Muqdisho.